ra-iisul wasaare soo dhawow ku soo dhawow saaxadda siyaasadda ee tiktokga. Waxaan rajaynayaa insha allah xilka lagu magacaabay aan ku magacaabay inaad soo gudo doonto insha allah. Dawadayaal, halkan aan joogno waa beerta dalxiiska ee balad xaawo ee duleedka bari ka xiga magaalada garowe caasimadda Puntland. Halkan maanta waxaa lagu caleemasaaray ra-iisul wasaaraha cusub ee aaladda tiktokga. Goobjoog waxaa ka ahaa munaasabadda lagu caleemasaarayay ra-iisul wasaaraha cusub ee aaladda tiktokga ka soo jeeda deegaanada Puntland, madaxweynaha aaladda tiktokga Bilaal Bushaawi oo ka soo safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Puntland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro badan oo isticmaasha aaladda tiktokga oo deegaanada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed ba caan ka ah. Halkan ayaa lagu caleemasaaray ra-iisul wasaaraha cusub. Munaasabadda caleemasaarkana waxaa ka hadlay ugu horeyn dhalinyarada kala duwan ee isticmaasha aaladda tiktokga. Marka halkan waxaa lagu caleemasaarayaa ra-iisul wasaaraha tiktokga oo magacaabay madaxweynaha tiktokga Bilaal Bushaawi. Ra-iisul wasaare, waxaa ku leenahay soo dhawow, haloo sacbiyo, ra-iisul wasaaraha hala soo dhaweeyo. Waa u baahan tahay in maaragtay tiktokgu uu yeesho dowladdiisu ay shaqayso, sababtoo ah waxaa ka socda dhibaatooyin aad u badan. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisana weeye inuu wax ka qabto weye, maadaama madaxweynuhu mashquulsan yahay, howlihiisii kale oo shaqooyin ku mashquulsan yahay. Ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay annaga haddaan nahay golaha deegaanka ee tiktokga, waxaan leenahay ra-iisul wasaare, annagu waa kula xisaabtamaynaa. Oo waxaan leenahay haddaa wax ka qaban weydo dhibaatooyinka hadda ka socda tiktokga, waanu mooshin baynu kaa kicinaynaa. Ra-iisul wasaare wuxuu u baahan yahay waxqabad buu tiktokgu rabaa, waxqabad saa'id uu rabaa. Dad waxaa jira oo u baahan inay tiktokga kala kacsadaan, oo dad waxaa jira inay follower badan helaan, oo dhalinyaro badan in la gaca qabto. Ra-iisul wasaare, haddaa arrintaa ka dhiidhin weydo, waa xanaaqaynaa anaga. Maasha allah, waxaan ku faraxsanahay maantay ismeed isku imaatay keenan wax xishooday, maadaama dad badan oo muhiima meeshan joogaan. Hadalka badan ima fiicna, hambal yaa leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub. Ka reer Puntland ahaan waa ku faraxsannahay, dhibaatooyin badan oo dhalinyaro social media haysata wuu ka caawinayaa ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweynuhu inta badan uu Muqdisho joogo. Ninkan waa nin meelo badan u dhexeeya, gobollada Puntland dhexdooda degan, dhanka Soomaalilandna taga, dhankana taga, labadaba u dhexeeya. Marka qof dhalinyaro saas waa u baahnayn. Waana qof anagu soo garanay oo dhalinyaro ahaan, reer Puntland ahaan, anagu aan soo garanay weeyaan. Maasha allah, waxaan rajaynayaa shaqadaas oo maanta loo doortay inuu kasoo bixi doono. Asalaamu calaykum, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno xafladda ra-iisul wasaaraha cusub ee tiktokga, uuna qeyb ka yahay madaxweyne Bilaal Bushaawi oo ah madaxweynaha tiktokga. Waxaan halkan ka cadeynanaa oo aan ballan qaadanaa, maadaama aan nahay dhalinyarada social media ee Puntland, inaan ra-iisul wasaaraha cusub aan la shaqayn doono, soona dhaweyn doono insha allah doorka uu kuleeyahay bulshada. Waxaan kaloo rajaynaynaa in dowladda, xildhibaanada, taliyayaasha qaybta dhammaantood ba la shaqayn doona ra-iisul wasaaraha tiktokga. Waa nin aad waxa weeye xilkaas mudan kasoo bixi kara, si guud iyo si gaar ahaanadba waxaan u ballan qaadaynaa inaan sida ugu quruxda badan aan ula shaqayn doono, una soo dhaweyn doono ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay saaxiib, xil aad culus baa qaaday, ilaahay ha kuu fudeediyo. Waxaan rajaynaynaa xilkaas aad qaaday inuu noqdo kii waxa weeye, laakiin xilka limid buu yeelan doonaa insha allah. Ra-iisul wasaaraha, waxaan rajaynayaa in waqtiga uu haysto waa oga waxqabad badan soo kordhinaya, inuu waxqabadkan uga faa'iidaysto. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaa leenahay soo dhawow, kuna soo dhawow saxaafadda, saaxadda tiktokga ee siyaasadda. Waa in salaamay ilmaadareyaal. Maanta waxaan meeshaan u taaganahay waa barnaamijkii ugu fiicnaa ama ugu tayada badnaa oo haddii ilaah idinkeeda leh Puntland ka dhaca. Warlamaana iyo waxa ka hadlaysa maxay tahay? Wariyaa dhib haysta. Waa in salaamay ilmaadareyaal meel walba aad joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta munaasabadan aan iskugu nimid oo aad u qiimaha badan. Waxaan maanta rabnaa inaan meeshan ku caano shubno haddii ilaah idinkeeda leeyahay ra-iisul wasaaraha tiktokga. In badan bay meelaha naga marmarayeen oo madaxweyne iyo kala falaan iyo rasmigii maanta la joogaa. Waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idinkeeda leeyahay anagii Suntus iyo dad yaroo kale ba hadda tiktok ku jirna, in gabdhuhu tiktokga ay aad u isticmaali doonaan insha allah, wixii anshax daraana uu naga reebi doono haddii ilaahay idinkeeda leeyahay. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Sidoo kale waxaa isla munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee aaladda tiktokga lagu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed, isagoona sheegay waxyaabaha uu halkan amba xilkan cusub uu inta u hayo uu qaban doono. Mahad celinayaa madaxweynaha oo caasimadii dalka uga soo kicitamay caanashubkayga. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay mariya lababa.
sidoo kale waxaan doonayaa insha Allahu ta'ala maadaama la gartay xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha TikTok-ta inaan waxyaalo badan insha Allahu ta'ala bedeli doono waxyaalo badan ku soo kordhin doono hal iyo laba hadii aan ka idhaahdo waxaan isha ku haynaa dad badan oo dhaqan xumaa la soo galay TikTok-ta iyagoo ka yimid Clubhouse iyo YouTube insha Allahu ta'ala dadkaana il gaar ah baan ku haynaa si degdegana wax baan uga qaban doonaa wax qabadkayga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa in aan soo magacaabo golaha wasiirada insha Allahu تعالى كواس وكرد سنان دونا سيدا دل كينو 4.5 كرد سنان دونا إن شاء الله تيك توك تو رونهانتي وحا هورين مدحوينو وكان سالي إن سياسة لدح كينو أنا ونا مدحوينا سياسة دي سيبان كوش شقينينا وانا لغا كان سالي دونا وان كان كسالنان دونا سياسة دي لدح كينو إن شاء الله تعالى داد كان اسماغ ماغا يا أما مقرانا سابراه بلشادة دح تيك توك تسكو هستانا إن شاء الله تعالى dadkana il gaar ah baan ku eegi doonaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa waxa jira walaal badan oo hooyada dhib la'aan dhashay oran ahaantii aan Puntland ku bartay hadii aan tiriyo ma soo koobi karo halkan kuma soo koobi karo waxaan dhamaantood isku duuduub aan u leeyahay aad baad u mahadsantihiin aad baad oran ahaantii jacayl ma garanaysaa aanan filanayn baad ma garanaysaa aad igu beerteen waa tan keentay inaan inta Puntland joogo aniga ra'iisul wasaare ka ah raas ka booni ila raas ka casir insha Allah taala dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baan ra'iisul wasaarahooda ahay dad badan ba waxay oran doonaan hadhow toole TikTok ma isticmaalno qof kasto TikTok to calaamadiisu mobile-kiisa ku jiro anuu ra'iisul wasaaraan u ahay qofkii doonaya inuu ra'iisul wasaare u noqon ee uu doonayo inuu banaanka ay social media kale isticmaalo waa inuu calaamada noo dhilid gareeyaa hadda iyo mar labaad baan oran doonaa insha Allahu ta'ala waan isku soo noqon doonaa calaamada saarki baan dhacaya madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa wuxuu calaamada saarka uga soo kicitamay caasimadii dalka awalan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan waxaan salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay ala masarka ra'iisul wasaaraha cusub ee TikTok-ga muddo badan dadku waxay iga codsadeen inaan soo sameeyo ra'iisul wasaare hadii aniga aan madaxweyne ahay qof reer Puntland ama qof ka soo jeeda beelaha Puntland dega ayaa noqon doono ra'iisul wasaare haduu qof reer Puntland uu madaxweyne noqdo waxaan noqon doona ra'iisul wasaare qof ka soo jeeda gobolada Hirshabeelle ama Muqdisho waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha qorqorux badan ee garbaheena taagan walaashay Sundus iyo walaashay Bullo ra'iisul wasaaraha hadda aan soo magacaano waxaan rajaynayaa insha Allah inuu shaqada si qurux badan uu guto umad Soomaaliyeedna su'aasha ahayd ra'iisul wasaaraha ma leedahay iyo dowlad ma leedahay halkaas ay ku dhamaatay dowladeena waxa lagu qaybsan doonaa 2.5 insha Allah dowladna waa ma jirtiin